munaasabadani lagu xusayay sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay asaaskii xisbiga gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo lagu qabtay Beledweyne waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne xildhibaano Hirshabelle ka tirsan ururada bulshada rayidka Hiiraan iyo dhalinyaro aad u badan. waxaa munaasabada soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan madax ka tirsan ururkaasi ururada bulshada rayidka Hiiraan iyo dhalinyaro aad u badan oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadlida taariikhda ay rabeen 13 halgamayaashii SYL ee Soomaaliya xornimada u horseeday. xafladan caawan iskugu nimid boorkay noogu xusan tahay waa 15 May waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii ka soo wareegtay asaaskii SYL waxay ahaayeen dhalinyaro midowday waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. dhalinyarada reer Hiiraan ay muujiyaan wax Allah isku duubni kala aragti duunaantana ay ka fogaadaan waxa halkaan la keenay oo midayna waxa waaye waa 15 May oo ah maalin ay leedahay ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed ay leedahay. waxaan kaloo mahadcelinaynaa walaalkeen Axmed Juneedo oo ah aad ula shaqeyso haweenkii dhalinyarada oo halkaan marti ku ah oo barnaamijyo badan oo dhalinyarada gobolka naga saaciday asigana aadan ugu mahadcelinayna. waxaan leenahay maanta waa ujeedaa sida dhalinyarta ay isu duuban tahay insha Allah taala adigana waxaan ka sugaynaa garab istaaga xagga taageerka laakiin waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho. marka koowaad waxaan runtii aan farxadda maalinta sanad guurada 76aad maalintii SYL la asaasay ayaan kala qayb qaadanaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada ama ku nool dibadaha. maanta waa maalin hambalyo iyo bogaadin mudan waa 15 May 76 guuradii kasoo wareegatay asaaskii SYL. waxaan dhihi karnaa maanta heerka maanta aan joogno waxaa meeshaan soo gaarsiiyey waa dhalinyaro isku tagtay. dhalinyaro maanta waxa meeshaan u badan waa dhalinyaro annaga xataa jiilka dhalinyaronimada waa kasoo tagnay marmar laakiin inaan u noqonaan qabanayso. waxaan idin leenahay dhalinyaro wadanka dhista. 15 May waa maalin mudan inaad la xusuusto laga hadlo la baro dhalinta Soomaaliyeed. waxaan leeyahay waa maalintii aan noqonay qaran Soomaaliyeed. runtii maantana dalka ha u maleynayna inaan xornimo qaadanay wali waxaan ku jirnaa gumaysi dadban. runtii shalay waxaa u istaagay dhalinyaro oo xabadka u tuntay ayagoo ay joogaan aabayaasheen ayagoo ay joogaan odayaasha dhaqanka ayagoo ay joogaan culimada diinkii ayaa waxaa isgartay 13 dhalinyaro ah. runtii maanta waxaan jeclahay inaad u istaagtaan oo aad ka dhiidhisaan oo fikirkiina iyo maskaxdiina isku geysaan caawa inaan meeshaan ka hadalno oo aan kula tagno wax macnaha ma samaynayso. maanta waa u jeedin dhalinyarada ishaga SYL waxaa la dhihi karaa meeshay waddanka soo gaarsiiyeen maanta dhalinyaro haddaan nahay aan isfiirino gadaalna isku fiirino meesha aan joogno iyo dhalinyaradan waxay soo qabatay. waxaan xusaynaa ugu taaganahay sanad guuradii ka soo wareegatay asaaskii SYL ama 13 wiil ee dhalinyarada ahaa ee Soomaaliya soo gaarsiiyey xornimada aan ku noolaanayno maanta. caawa waa habeen ka gedisan habeenadii aan soo marnay. caawa habeen u gaar ah dhalinyarada meel kasta ay ka joogaan dalkan iyo guud ahaan dunida inteeda kale. dhalinyarada Soomaaliyeed habeenkoodii ayaan maanta taaganahay caawa taaganahay. inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan ee dhalinyarada hadda taagan waxaan xusaynahay waxay tahay shaqo ay soo qabteen dad intooda badan laga yaabo inaysan noolayn oo waqtigoodii dhalinyaronimada taariikhda baaldahaba ka galay. xildhibaan aadan cabdi faarax karadire madaxa shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Cabdi Jaras iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo dhammaantood goobta ka hadlay ayaa hambalyada 15 May dabadeed waxay ugu baaqeen dhalinyarada Soomaaliyeed inay midnimo muujiyaan. marxaladii ugu xumeyd waqtigan uu taagan yahay waxa ka samata bixin karna ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan. Soomaaliyeed toosoo isku tiirsaday
hadbakiina taagdarane taageera weligiine soomaaliya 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 maanta caawa habeen muxuu ahay farxadeed maadaama laysu yimid ay tahay weyneyntii la weyneynayo dhalinyaradii SYL ee la aas-aasay 1943 ee ay tahay muxuu ahay sanad guuridoodii 76aad waa habeen ugu qaali ah anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelleba farxadda waxaan la wadaagaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin gaar ahaan kuwa ku sugan dowlad goboleedka ka kooban labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Xasan Ibrahim Cabdulle oo munaasabada soo xiray ayaa hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibadiisa waxa uuna ka codsaday inay isku duubni muujiyaan. dabcan aad iyo aad sidoo kale uga hambalyeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qaasatan kuwa Hirshabeelle waxa sidoo kale salaadii ka wada madaxda Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar shaqo ku maqan sidoo kale salaadii ka wada waxay ku soo salaamayeen farxad iyo reereyn ayagoo la qaybsanaya guusha iyo horumarka ay ku tallaabsadeen aas-aaskii ka soo wareegatay ururkii SYL taariikhda fog ee leedahay SYL waa dareemi kartaan waxaan u baahannahay dhalinyaro istaagta ee maanta gaarsiisa meeshii ay dhigtay horumarkan iyo barwaaqadan aan maanta ku taagannahay dabcan waxaan dareemayaa inaad dhimasho ka baqaysaan sidii horey ugu sheegay saaxiibkay laakiin dhimashadu kullu nafsin daaqiqatul mawt qof walba maalintiisoo dhimana dhalinyaradu maanta waa dareemi kartaan Hiiraan joogta inta way ka badan tahay dumarkan aad ay u yihiin xoolo waxa lagu badiyay raga qaybta hore soo fadhiisii sidoo kale marka waxaan jeclaan lahaa saaka daba marka la xusaayo aas-aaska SYL in ka badan aan aragno ama 300 500 oo ruux ee hor isku keen dabcan sidaas ay ku boorinaa sidoo kale waxaan rabaa inaan idin qaybsado farxadda iyo qiimaha badan ee maanta aan u dabaaldegayna aas-aaskii sanad guuridii ka soo wareegtay SYL. Maxamed Ibrahim Siyaad.